madaxweyne aad iyo aad baad umahadsan tahay. Magacaygu waa Faisal Fiifa, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Xubnaha guddiga heer qaran ee aad u xil saartay hawsha koronaha, ilaa hadda shacbiga Soomaaliland way saluugsan yihiin qaabkay u shaqaynayaan. Adigu ma aragtaa dhaliishaasi loo jeedinayo guddigaasi? Horta dadka shacabka iga badan yahay aniga. Shacabka waxaa ku jira qaar iga cilmi badan, waxaa ku jira qaar iga ildheer, qaar hawsha iga sii garanaya. Marka shacab mu wada dhaliilaha, haddii la dhaliilo dhaliilaha aynu isla helno waa qaldayhi, waa tursinayna, waa saxayna, waa saxayna wixii qalada soo baxa. Laakiin dee shicib weli maan maqal tirooyin badan oo idhaha halkaa waxba ka qadana ka qabo dhaliilla nin shaqaynaya waa u joogo dhalisha waa caadi. Mudane madaxweyne, aad baad umahadsan tahay. Muddo laba sano iyo barbada xilka haysay, dadka ku xanaanta waxay ku weedinayaan in go-aamada aad fulin, tirooyin baad si wadaadada jaadkii tirooyin baad siisay. Maxaad ugu dhaqaaq weydaad oo madaxweyne ummadda ah inaad tiraa kow iyo laba go-aankaasaan qaatay, masaajidada waan xiray, jaadkiigiina xubimaa saaray, waxaa la filayaa go-aankii adkaa ee taageerayaashii kulmiya kugu doorteen, maxaad mudane madaxweyne Muuse Biix Cabdi aad u fulin lahaa? Ma maqashay su-aalada waxaa tiraahdaa anigu kuwa kugu yaala maayo oo kulagula garab joogo odayaasha ma ka maqashay go-aanka markii adiga dadkaaga tahay waxaad qaadanaysaa markay dadkaaga kugu raacsan yihiin. Kii aad u daranaysa waa dagaalamaysa, hadduu kugu diidan yahay dee isaga mala dagaalami karaysa. Dadkaygu markay ila fahmaan igu raacaan ee in yar oo loo arka inay wax khilaafsan yihiin la qaban karo ay tahay, markaasaan ku haleynay dada waxaa lay halkan saacad kutuwaayo qaadka qaadkeeba inaan kugu saageen xamas urufta intii nin misaad dee baalkii u bahay. Markaa horta hadii aan isla jaan qaadno aynu isla raacno deetana waxta war waa badan haya aynu wax dhibaaxno. Laakiin dadka dee ka dhex bixi maayo dadkii aan wadagaal galnay baa wixii iga hortaagan bay oon fahamsanayn malaayiin. Magacayguna waa Maxamed Xuseen Jaamac, Star TV baan ka socdaa. Waxaan doonayaa madaxweyne in aan ku weydiiyo su-aal la xidhiidha dhinaca qalabka iyo nidaamka ay Soomaaliland awoodi karto in ay ku baadho cudurkan dilaaga ah ee coronavirus. Awood intee le'eg bay Soomaaliland u leedahay in ay nidaamka saxda ah ee lagu ogaan karo ku baadho qalabka dhinaca qalabka? Dhinaca qalabka haddii Ilaahay yidhaahdo iminka, waxaan marayaa laba saddex cisho soo socda inuu ka maarmano in la diro baaris dambe. Qalabku waa yaala, waxaa keentay hay-addan WHO baa keentay, expertsna way soo raacisay ilaa saddex sa afar nin baa joogo Soomaaliya ajnabi ah. Markii la rakibay weli shay walo la rakibo cusubo dee cilad u leeyihi adduunkana waa kan kale. Go-a hadda la tiraahdo laambad baa la doonayaa halka loo diraya waaba dee adduunkana waa lagu dhoon baahnay. Inta la raadinaya xabadaa la keenaya way kaa qaadanaysa, wuu yaala horta qalabka dadka aqoontaana wuu yaala. Hadda ilaa xalay ilaa shalay lagu shaqaynay saddex cisho waxaan u baahanahay hubis ah in la hubiyo perfect international inuu dhan yahay, ka bacdina waa bilaabeen. Waxaana kuu sheegayaa markuu bilaabmo wax badan badan baa Ilaahay naga yareeye, waxa soo bixi doona dad badan badan oo caafimaad walaal waa qabaa, waa qabaa Allah, waa si adduunyada waa wax qulay lagu horjoogsado oo qabtaa joog fadhiiso dadkaa dhex geli waa inta qulay la gaaro waana taynu u halgabino. Qalabba kalena way soo socdaa haddii Allah ilaahdo ilaa laba wiig meelaha wayso wax soo qaadan lahay kan oo kale ayaa leh imika dubi wax soo qaadan lahay. Marka qalab waa la dee waxna maynaa sii samaysa warshad mirihid nin baryayaana waxba qabsaday taa dib ugu noqon mayno inaga halkaas dhinay murankeena iyo Afrika oo dhanba maanta meel bay noolaa aynaan cidna canaan karin. Marka yaala wax siiyay igu rid dee ninkina wala maanta nafsi daafacaya waxaa kusoo gaara waa wax yar marka waa kala firfirana. Laakiin alxamdulillah wuu leeyahy baalkaas waa inuu maalma gudahood ku hawlgalo oo la xaqiijiya. Waxaan jecelaya su-aal ku weydiiyo xanuunkan waan arkaynaa siduu dalku dadka u gelayo, awooddeenana waan arkaynaa. Dowladaha mucaawimooyinka ugu waaweyn bixiya ilaa Mareykan caawiyey, Ingiriis caawiyey, waa dowladda Turkiga. Soomaaliland wax mucaawime may weydiisatay dowladda Turkiga hawsha iyadaa makaawl gashay dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar oo mucaawimooyinka ugu waaweyn bixinaya iyagu. Turkiga iyo cid walba markuu dagaal dhacay iminka boolatii kuma jiro cid alliya ciddii naga caawinaysaba oo binoor bayruuna Turkigana way weydiin. Turkigu waxay inoo keenay wax aan runtii waxaan faraha lagu meermeera iyo marka ay oran xamar wuxuu u geeyay diyaaradda buuxda inaga nagu keenay waa go'aanka siyaasadiisa waan isdiidan. Madana madaxweyne, laba su-aalood baan jeclahay inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa weeye, maanta waa maalintii xorriyadda saxaafadda, kolbay nin walba halka ku dhex jiraa buu aad maaragtay lixajeclo uga leeyahay, waa maxay mowqifka siyaasiga ee xukuumaddaada iyo saxaafaddu hadaa maalinteedii la joogo? Su-aasha labaad waxa weeye,
dad badan waxay had iyo jeer is weydiiyaan tusaale ahaan maxaa deeqa Soomaaliland soo gaaray ama dhaqaale ama qalab misleedihiin xagga inaad dadka u sheegtaan waxaasaana soo gaaray waxaa waanu filaynaa welina muu soo gaarin ganacsatadii tiri waxbaanu bixinaynaa way bixiyeen ama may bixinin si loo ogaado tamarta xukuumadeed wixii dadka kale tari lahaayeen oo aanay dadku u odhanin xukuumadda lafteediiba ama gudda lafteediiba wax nin hilaa wuxuu baa layidhi waxbu inuu wax qarsanayaa la wada maxaa la wada su-aal kii jooyay samad xamiid admaas horta qalabka intii la soo gaarsay waa la wada sheegay qalabka horta dowladaha ajnabiga wixiina caawiyey waa la sheegay Soomaaliland tijaarteeda wixii qalabka wax ka keenayna waa la sheegay waxa haya dhexda kusoo jirana waa la sheegayaa waa marka qalabka isaga data laga hayaa wasaaradda haysoo haddaba waa idin sheekaraa wasiirku waa la qaybin karaa dhaqaalaha horta caalamka cid walba arrintan inaga caawiso waynu u furan non political way cid aan naan caalamka odhan nagas arrintaa naga caawiyana ma jirto nin walba walku waxa noogu shubay waxa ugu shubi doonaa waa la qiyaasaya berrito waxaa soo maray saalka diyaaradda laga qadar eeran oo socota xamar oo reer koroskeena la soo aan hay-adda ay la xidhiidhay ah oo yidhi reer koroskan hadii soo maraynaa ama hay-adda safalka ayaanu mucaawarada qayb idin siinaynaa oo argisaanu ku akaraynaa maanta inay tawadaabay ahayd waxay ay keentay waa la arki doonaa kuwii horena waxa ay keeneen waa la wada hayaa imaaraadka iyaguna diyaarad berigay keenay haddana waxay soo wadaan qalabka sheebaarista oo iminka duwan yaalla oo ka dhinaa markii hore waxaa turkigu wax yar buu keenay adugu wasiirka tabaashida dowladda waxa ugu waaweyn wixii la keenay ganacsadeennana ninkaa ismaaciil baa wax keenay oo maro shalay buu keenay intii ugu horreysay waxoogayna jidka kusoo jirtaa maraha baabuur baa ku jira halkan jabuuti xooggeediina wuxuu yaallaa faras in laga soo qaado air france oo jabuuti marooti waa dawiki ganacsadii kale hawshii waa ku jira waana lagu maqay guddi way samaysteen way isku maqan yihiin kooda ugu yaray kooda ugu weyn wayna sugaynaa wixii ka yimaada laakiin ilaa hadda ganacsada wixii qalabna waxaa naga soo gaaray wax dhaqaale oo ganacsada imika ayagu soo qoondeeyeenna ma jiro laakiin waanu isla qaadanay guddi jambarku hogaaminayo oo 12 nin ah ayay u qaybiyeen waxaanu filaynaa weygeenka soo socda inaa la wadaagi doontaa wixii ka yimaada marka xaggaa waxaanu ka nahay transberto ma qarine itaal buurba wayna nahay dowlad iyo xitaa shicibkeenuba markay xaaliyada imika waxaanu tijaar leenahay markay adduunka loo eego iyaga laftooda iska waxoogaa marka caalamka suu yahay dee miisaanka laysku leeyahay maanta dhaqaale loo eegay meel joogna waxaas odhan ka weyn inaanu isla fahmano iyo garashadeen waxaas odhan ka weyn isla garashadeen qalabkan lagu keenayo dhamme ee lagu xidhaayo ee waxbaa ka soo qaaday wax wey inaad marka hore isbadaadsaa ka weyn ood gurigaaga ciddaad badaadso ayaa ka xoog weyn iminka marka la baaro dad badan baa soo bixi doona bostifa waxay u baahayeen space lagu xareeyo oo dadka lagaga oodo oo koodii uu khatar geliya lagu daweeyo kii dee muddo uu kaga bixi lahaana uu iska joog adigoo qaba oona adigoo ku riday ayaad faafinaysaa adna wax lagaabaad ka baxi dura qura kuu noqdo dhibta waa halkaa in laga fahmo marka dhaqaalo intaasaanu ku hayna saxaafada waa inay ku bilaabaday de waa maalintoodii waa dhan waan hambaliyey waanu duceeyo waxaa dee mabdaygu waa kaa war ilaahay dowladahan gacanta kula dhiman kara dowladda gacan qabo aan dhibinna allah inoo kaalaano waan ka duceeyey.